magacaygu waa yaxya cali faarax waajibaadkayga shaqo waxaa weeye saxaafadda oo kadib markii lagu wareejiyey garoonka faafaahinta markaasi waxaa inoo hayaa cabdifataax daahir jaytan way jirtaa cabsi cabsida ugu badan hadda aan dareemo waxaa weeyaan markii nin saaxiibkay ah waxa aan u shaqeeyo waa dowladda saxaafadda dowladda runtiina waa taarget aad u weyn ayaa saaran oo qolyahan hadda nabadda diidan oo maaragtay di kasoo horjeeda dowladda saxaafadda anigu aan ku jiro dowladda ah oo ka mid a aad u ugaarsada oo jecel inay jaanas ku helaan wax cabsi saas u badan ma dareemo laakiin waxaan dareema cabsi markii nin saaxiibkay ah oo meel igala shaqaynayay la dilo shaqada anigu waxaan soo kacaa 8 subaxnimo 19 shiraan galnaa oo shaqaaluhu ay leeyihiin kadibna waxaa la kala qaataa wixii shalay dhacay haddii qalad jiro haddii dhaliil jirto haddii ammaan jirto iyo wax maanta la qabanayo kadibna waxaa la bilaabaa in shaqaalihii ama ribootaradii iyo kamermaanadii loo diro wararkii miyuusadii la kala hago waxa aan imaadaa istuudiyaha editingka oo aan ogaado markaas kadib ayaan waxaan galaa inaan diyaarsho wararkii oo aan qoro hilleemadoodii oo kadibna la saxo kadibna sidaas lagu diyaariyo haddana la editing gareeyo bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu daawad yaal kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka soomaaliya uu idinhayo waxaan soo galay saxaafadda 2004 xilligaas oon ka shaqa bilaabay idaacaddii horn afric oo aan kasoo qabtay kasoo noqday reporter runtii way jiraan caqabaduhu hadda aan kasoo qaado 2007 xilligaasoo muqdisho ay ku sugnaayeen ciidamada ethoobiya waxaa jiray dhaawac iga soo gaaray madaafiici ku dhacday horn afric 2010 markii la qaatay idaacaddii oo la ballanqeystay wixii intaas ka dambeeyey sanadkii 2011 bishii abriil 2012 ayaan waxaan ka shaqa bilaabay runti cabsida ugu weyn waxay soo foosaataa markaas way jiraan cabsiyo kale oo in telefoon laga soo waco ama messaje la isoo diro oo la yihahdo waa lagu dilaa laakiin waxyaabahaas aniga inta badan cabsi ima geliyaan tan kale waxaa weeyaan magaalada si walba uma baxo aniga halkaan aan degan ahay socodkayga oo yaryah taana waxaa keenaya dhanka securityga dad badan baa magaalada degan oo familkayga ah runtii ay adag tahay inaan u tago ama aanaba u tegin baa dhowr sano ilaa 2011 ilaa hadda oo 2013 ah dad badan oo aniga qaraabadeyda ah ama ehelkayga aanaan is arkinaa jiraa sababta aan isu arki weyna waxaa waaye wax kale ma aha waxaa waa dhanka securityga waxaan dareemayaa macnaha culays dhanka securityga ah iyo maaragtay dhaqdhaqaaq la-aan iyo dhanka cabsida ah cabsida waxay timaadaa mararka qaarkood inkastoo anaku aan ognaa inaan dhimanayno waxa aan ku jirna ay tahay waxaan u bareernaa anigaan shalay og meesha aan imaanayo waxa ay tahay ayaan haddana usoo bareeray sababta aan usoo bareeray waxaa weeyaan inaan waddankan aan qayb ka noqdo tanmamarigi lagama saaro wallahi waxaan rajeynayaa shaqadayda oo horumarta waddanka oo nabad noqda anigoo meel kasta amni ku taga iyadoo waddanka dowlad ballaaran ay ka jirto iyo iyadoo ay nolosheyda aniga wax iska bedesho familkiga aan mar kasta waqtiga la qaato iyo iyadoo maaragtay caruurteyda iyo maaragtay ubadkaygaba ay maaragtay ay si weyn ugu noolaadaan wixii anigu aan usoo dhibatooday ama aan maaragtay aan usoo rafaaday iyadoo ay hooskooda arkaan marka inta ugu muhiimsan hadda aan isleeyahay waa higsanaysaa waa intaasoo kaliya